waxaa qabya ah dhismaha masjidul waxyeen oo laga dhisay iyo deegaanka tredisho ee magaalada muqdisho. Masjidkan oo dhismaha loogu talagalay uu yahay laba dabaq ayaa waxaa gawaabsi maraya waxyaabihii lagu dhisayey sida shamiitada, carada, biraha iyo waxyaabaha kale ee dhismihiisa loogu talagalay. In ka badan $250,000 oo dollarka Mareykanka ayaa lagu sheegay inuu u xayiran yahay dhismaha masjidka ah oo laga dhisayo xaafad uusan ku oolin wax masaajid ah. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay dhismaha masjidka oo muhiim u ah deegaanka, iyagoo dadka muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Sheikh Nuur Cali Cumar oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo Macalin Mukhtaar Cusmaan Maxamuud oo ka mid ah guddiga ku howlan dhismaha masjidka ayaa ka hadlay qabyada masaajidka iyo dhimistirkiisa. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada muslimiinta Soomaalida, wixii gudaha jooga iyo wixii dabadda joogaba, masaajidka Alwaxyeyn oo ku yaalla deegaankan Tareedisho iyo kaxda ka dhexeeya masaajidkan ayaan dhexe rag culimo ayaa yimid oo aada uga hadlay baahidiisa wax badan muslimiinta la wadaagay. Arintii markaas muslimiinta ay la wadaageen wax badan ayaa ka qabsoomay masaajidkii, meel fiican ayuu maraa. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa qof kasta oo muslim ah oo awooda ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax siiyey, haba yaraadeen wax allaale wixii uu awoodo inuu kala qayb qaato masaajidkan. Waxaad ogtihiin Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam inuu isbarbar dhigay qofkii masaajid adduunyadan ka dhisa iyo qof inuu Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu yiri, man banaa lillaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fil janna. Qof allaale iyo qofkii adduunyadan ka dhisa masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisna u dhisa, Ilaahay jannada ayuu uga dhisaa beyt iyo guri oo uga dhisaa. Sidaas daraaddeed guri jannada ku yaalla aad iyo aad ayaad qof kasta ugu baahan tahay inaad marka arintaas ka faa'iidaysataan oo masaajidka aad ka qayb qaadataan. Masaajidka dhan inaad wada dhistana waxa weeye xadiiska Nabiga, kaliya ma tusaayo, wuxuu tusaa wax alla wixii qayb aad ka qaadan karto inaad ka qaadato. Haddaad jay ku awoodo iyo haddaad kiishamita ku darsato, haddaad dhagxaan ku darsato iyo haddaad masaamiir ku darsato, wax kastood masaajidkaas uga qayb qaadato, waa qof waxaa tahay xadiiska Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ku dhaqmay, gurna jannada looga dhisayo ballanqaadkaas leh insha Allah. Intaas ayaan kelmadeyda kusoo koobaa. Waxaan iga dambay doona maamulka masjidka dhisaya ximin ka mid ah masaajidka, waa u jeedin maaragtay dhismihiis hadda meesha uu marayo. Masaajidkana waxaa waaye maaragtay ballociisa maaragtay dhulkiisa waxaa waaye waa 20.3 oo waxaa waaye maaragtay 600 oo waxaa waaye isku weer isku maaragtay ayuu ka kooban yahay, 600 ayuu ka kooban yahay oo maaragtay oo mitiru ka kooban yahay. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaa insha Allah oo ay maqlaayo gudaha iyo dibadda insha allahu tacaala maaragtay inay masaajidkaas Alwaxyeyn oo ku yaala deegaanka ilaa kilomitir 13 inay ka qayb qaataan ayaan ka codsanaa insha allahu tacaala. Waana sadaqa jaariya, waa qof kasta waxaa waalidkii maaragtay iyo naftiisaba uga qayb qaata, waa sadaqa jaariya. Maanta xoola adiga aad leedahay oo shaqaysay, haddaad caawa qoorta laabtay ilmaha waxa ku sameynaya ma taqaan adiga. Marka maanta intaad nolosha wixii aad ilaahay ugu dhawaan kartay inaad qayb maaragtay cibaada maaragtay buuyada ilaahay guryaha ilaahay masaajidka waxaa waa masaajidda waa guryaha ilaahay waaye. Marka maaragtay inaan uga qayb qaadano ayaa maaragtay muslimiinta u soo jeedinayaa. Hadda kor aniga waxaan goobjoog u ahaa nin waxaa waa hanti fara badan ka tagay oo ilmihiisii maaragtay intii loo yeeray la yiro aabe waxaasoo dhul iyo waxaa waa hanti ka tagay maaragtay masaajid waqfa dhaheen aabeen hadduu masaajid dhisanaya u karo xoolaha saa tacada saa dhisan waaye. Marka anaga xoolaha saa dhome oo maaragtay ma joogne culim waxaan anoo kala tuuro oo waxaa waa ilaa 30 qof dad ka badan laga waayo maaragtay hal qof oo masaajid aabis u dhisa iska daaya xitaa boos ku bixi laga waayo. Marka waana masaa'ibka maaragtay dadka qaarkiis haystay ka mid tahay. Marka maanta qofku wuxuu xor u yahay xoolaha asaga uga shaqaystay maanta wuxuu awoodi karaa inuu maaragtay ka bixiyo awoodi karaa waalidka maanta wax Ilaahay siiyey. Marka dadka muslimiinta qof walba awooddiisa meelay joogtaa ninkii maaragtay wax yar iyo wax weyn uga qayb qaataba waxaa waaye maaragtay waa sadaqa u tahay. Marka dadka muslimiinta waxaa usoo jeedana insha allahu inay masaajidkaas ka qayb qaataan. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.